gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir mudane Xasan Hussein Muungaab ayaa mar uu ka hadlayay xaflad uu kula wareegay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir mudane Cumar Finish ayaa waxa uu ka dhawaajiyay in ay magaalada Muqdisho ee maraysa waqti xadarkan in ay ganjeel lagu xirto iyadoo uu shacabka Soomaaliyeed ee hore ee uga cabaad dhagax ku xiran magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kula dardaarmay gudoomiyaha cusub in oo amniga dalka uu sii wiiqayo inuu kor u soo kobciyo kuna amaanay dawladda federaalka Soomaaliya xulka ay u dhiibtay ninkii mudnaa السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان كسو قيب قلياشا حفلة دان حلوة لوريه جدا واد سلامنتهين سيقار وحان او سلام ايا او نسود وين ايا قدوميها عصب ايا قبل كبنادر مدان عمر فيليش اهنا دوغ مقالة مقدشو قدومي كسو دواو انيقو كوهاد لا يمقع يجي يمقع قدومياشي هوري ايا قبل كبنادر بوان كسو دوين اينا وانا كو قرب تاغنا ان شاء الله تعالى هي اللي هون واكو قرب تاغنا انت اسكي دي سلا مدى هو حان ربا كان انا كان او دعينو الهي هون حريستو قدوميه ماركتي هل كان ماركتي ايان هور قيريو دي دباتة دي دعضي الهي جنة الفردوس هكا ورابيو واو دعيني نا اساقنا محان كو دي الهي صبر ايمان ومدى سومالي دي هل كيسب الله كسيو انت اسكي دي xaflad daawad u jeedaan wala iskala soo wada qayb gala khayaar oo dhan maxay leen nin culus la magacaabay nin culus markii la magacaabo khayaar oo dhan way soo baxaysa lagu kala hari maayo anaga wad u jeedaan xitaa mucaaradki waa yimid waxaanu nimid mucaaradka waxaa lagu yaqaanaa dawladdu wax wanaagsan hadday samaysana wax wanaagsanaa samaysayna u dhaho hadday gaabisana waad gaabisay inuu dhaho ayaa laga rabaa oo muraayada dawladda iyo xukuumadda uu noqdo marka caawa xukuumaddu markay marxaladan xasaasiga ah Cumar Filiis soo magacaawday way nala fiicanta marka waxaan leenahay wax wanaagsan talaab wanaagsanaad qaadeen waana mahadsantihiin maalmaha waxa lagu wax ma jira sardhaban magacaabow marka Brian sardhaban magacaawgoogu way iska dhageen wax macquul ah soo magacaabeen waa mahadsan yihiin laakiin waxaa loo baahan yahay ugu baaqayna lafteeda halkaas uga harimayno waxa leena ninka culuso soo magacaawadeen hadaad fursad siinina oo shaqadiisa ku gacan siinina oo maxaan ku dhahay lugaha la qabto wax macnaa sameeymayso marka asaga laftirkiisa markaas soo sarrabanka oo kala noqonaya xadkii ku noqonaya marka waxa leena gudoomiyaha la soo magacaabay fursada loo siiyay shaqadiisa anaguna waa garab taaganahay marxalad xasaasi ah runtii waa la maaragtay hadii Ilaahay ku dhawaa la soo magacaabay magaaladan waa sax waa caasimadda Soomaaliya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo gobolka Banaadir ku dhex taalo ayaa loo soo magacaabay macal gobolkii Banaadir waa hawl adag yaacni xaalad aan caadi ahayna way ka taagan tahay oo aanan indhaha laga qarsoo karin sheekadu waa aragtay cid ka soo hadashay waxay dhahaysa caawa gudoomiye amniga wax ka qabo yacni gudoomiyaha gobolka sax waaye asaga ah hoggaamiyaha yacni nabadgelyada gobolkan asaga ah laakiin waa inay madaxda qaranka ku dhiirataa in gudoomiyaha dowrkaas nabadgelyada amniga gobolka Banaadir loo daayo oo looga dambeeyo yacni taliyaasha guudnay amniga guud ee qaranka ee maarata ay qaataan yacni wasiiradana inay qaataan boolisiga guud ee amniga taliyaashiga guud yacni ayagana boolisiga guud ee amniga qaranka inay qaataan magaaladan amnigeeda iyo nidaamkeeda kala dambeynteedana xeerka nabadgelyada guud yacni public order law in la dabaqo oo gudoomiyaha gobolka door la siiyo laakiin hadii la yiraahdo gudoomiye amni wax ka qabo waxna aan loo dhiibeynin hadda waxba kama jirto waayo waxba kama jirto asuulda bil mas'uuliyya marka in door la siiyo waa loo baahan yahay gudoomiyaha taas marka inta ugu baxo magaaladan dhagax iyo waxa la sheegay dhagax way dhaaftay magaalada ganjeela laamigeedu ku xiran ganjeela xiran annaga dhagax aan ka qeeli jirnay hadda gudoomiye ganjeela xiran shacabka dhagax waxba tiri waaye meel walba lagu xiray jidcadiga yaa la xiray laamiga yaa la xiray xaafadiga yaa la xiray noqo ganjeel la xiran baabuurka dekedda xamar ka soo baxo ee badeecada bakaaraha iyo suuqbacaad u sido magaalada waxaa laga yaabaa saddex maalmood wadadan yacni afasiyooni inuu ku jiro ninka ganacsatada uu soo mara saako uu ku arko afasiyooni birina naasaab loodwana uu ku arko biri damna tarabuunka uu ku arko halkiisa baabuur u soo suuqbacaad canshuur labalaabo dhabalhana waa laga qaada taasna waa lagu taala waayo waana aaminsanahay gudoomiye filishni wax ka qaba karo inuu yahay waase haddii jaanis loo siiyo intaas yacni baabuurtii dhagaxi magaalada caasimadda waxaa la rabaa inay dib u dhis ka dhaco baabuurta dhagaxa iyo kaawada ka keento yacni magaalada banaankeeda yaa
halki baabuur maanta halkaari ka dhagaxa ayuu 24 saac magaaladan keen kariya oo qora saako kaari ka dhagaxa cilmaanka soo qaada wuxuu safka galaya maxaan ku dheela meesha la yiraahdo iskooska marina caawa 4 saac ayaa la soo deynaya waxay ahay 10 kaari inuu keeno qaar nuuriyad ah qaar hadii la kor dhagax ah qaar jay ah ayay ahayd inuu maanta keeno soomaan hal kaari ko oo dhagax ay u safu galay caawa 4 saac la soo deynaya hal kaari ko dhagax marka halkaari ko oo dhagax ah ilaahay uu ku dhaarshay hal halka aniga bulshada inaan tusaaraba gudoomiyaha waa ogyahay laakiin aan u ishaaro iga ma dhagay yaro halkaari ko dhagax marka oo shida laga bixiyay oo shufeer wixiisa laga bixiyay oo kirishmay laga bixiyay oo nin laga soo iibiyay soo qos ugu noolaana marka waxaa la dhigay inta baabuurti iska rogayaashi xamar la iska dhigay ayaa bajaj la iibsaday bajaj ayaa la iibsaday magaalada muqdisho waxa ka yaalo markaan yacni magaaladan magaalo xaalkeed ilaahay og yahay waaye waxaan aaminsanahay marka waxay u baahan tahay in lala yimaado boolisi amni oo sax ah oo bulshada laga howlgeliyo mid dhaqan dhaqaale mid haddii ilaahay ku siyaasadeed guddoomiyahan insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa in soo inuu ka bixi karo ilaahay idinkiisa waxaa madaxdaana ugu baaqaynaa inay gacan ku siiso caawa markaa dee intaas ka badan ma ku sii taraaraxayna habeen isku hambaleen isu soo dhaweyn waaye mar labaad mar saddexaad guddoomiye waa salaamatahay waanu ku soo dhaweynaynaa waanu ku garab taagannahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala abdinajiib abukaar star tv magaalada muqdisho